ويتبدلان دونتا ولا لو وليبو حقلس غار كوكين دونتا كنحكتها كغير عن ست الشدالكا حولها يقود هامبا وحيابها نسسرية قلبك دسمها يو معيشتا دكتور سكي سيجارة ودمضة كل الله أما ودمضة كتت سن بطع عسي سومالي لان كمتاي سامين نعاي كوية لان كراحي سدن حد كتاغن مرين كان مهم كا بطع عس مالمه يقدن بيي مرين بيوت كا مهم كا بطع عس وحاكسو عصبون هذي حالة دقال كاسو كوحاحو تيين تو اي ويرارقو قادين qaar ka mid ah maraakiibta adeegsanaya badda hadaba arintaasi waxa aanu ka wareysan doonaa oo aan wax ka weydiin doonaa Dr. Seki oo ka faalooda arrimaha siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah aadna ugu faradhuuban arrimaha siyaasadda ee geeska Afrika Dr. Seki ku soo dhow telefishinka CBA ugu horeyn marinkan muhiimka ah ee badda cas oo ay ku teedsan yihiin dalal noloshoodu ay ku xiran tahay maxaa laga filan karaa dagaalkan ay xuutiyiintu ku weerarayaan maraakiibta laga leeyahay dalalka taageera Israa'iil ama u raran maxay ka bedeli karaan hanaanka isku socodka ganacsiga geeska Afrika walaal sidaad la socotaba marin biyoodkan aad ayuu xasaasi u yahay oo markasta oo ay أمن دفع كيما دهل كاسي وحاكس كسوت وغدا ماان إذا مدى عالمي غا انتو ذا بدن حديات حسوستو سنتكي لبدا كوني يسعالكي إلا إيو لبدا كوني يشاني يتبانكي وحاكس كسوت ري إذا مدى اسكادة باي مانا يه كتواب يه بدا عد بدايت كيما يه حيبها سومالي ده كيما يه كاسي وغلايس بدن كو كياني كان حسد هذا سومالي ده يهديك سدا مرين بيوت كني walaal dhanka kala markaad ka eegto wuxuu maxayshada kor u qaadi doonaa dhamaanba maraakiibtii halka maraysay inay insurance-ki kor qaadaan caymiskii iyaga badbaadadooda ay uga dal lahaayeen taasi oo maxayshada guud ahaan geeska Afrika gaar ahaan deegaanada Soomaalida ay qaali ka sii dhigi doonto oo ay ku tiirsan yihiin 99% nolol maalmeedkooda waxaan ay quutaan inuu intooda badanba wadanka banaankiisa ka yimaado walaal Dr. Seki, sigaara wadamada kulaala ama wadamada kutetsan badda casey Somali lan kamitaay. Saamen nuaayu kuya lan karaxi saddan hadda katagan marinkan mihimka badda cas. Wala li yado marka horba dakaalaha Somali lan u marba marka baddan bais u dawa kanan kisi gaari yi talina waxay nukoni saan dawa kala o rolais kala kukena o horranti bila wiyo kalaata nukasa horaayay nooga warranay in keeni doonto maciishad xarbar ka dhasha kor u kaca shidaalka tii waxaa uga sii dari doontaa marka marin biyoodkan ay yimaadaan ciidamada ajnabiga ah oo qaali ka sii dhigi doona maraakiibta kasoo gudbaya bariga dhexe ee u imanaya gaar ahaan kuwa shidaalka sida soomaalida dhankooda soo socda iyo guud ahaanba somaliland marka arrintani culays dhaqaale bay nagu keeni doontaa taasoo weliba kor u qaadi doonta waxyaabaha aasaasiga ah sida cuntada biyaha cuntada dawada iyo dharka waral kor u qaadi doonta waa tahay Seki maxaa laga filan karaa iyaga burcad badeeda soomaalida iyaga laftoodu markab ganacsi ka aftuubtay jasiirada sokra ee dalka yemen walaal waxaa kor u sii kacayada nugeelka ay leedahay eeriyadani markaad eegto wadamada badda cas kulaala iyo badan carabta aba waxaa saldhig weyn oo military kulay wadamada waaweyn Djibouti iyo wadamada waaweyn sida Shiinaha Maraykanka Faransiiska Ingiriiska iyo dhowr wadan oo kale ayaa saldhigyo military kulay oo intooda badan marmar siiyay ka dhiganayay inay ilaashanayaan danahooda gobolka ay ka ilaashanayaan ciidamada burcad badeedka soomaalida oo meeshaas intooda badan ka qaraabsada marka imikatan soomaalida soo noqoshada burcad badeedku waa fursad kale oo qolyihii amniga marka horeba culayska ku hayay ay fursad ugu helayaan inay qaladaad kale kasii faa'iidaystaan laakiin waral markaa dhanka kala eegto maciishadii deegaanada soomaalida oo dhan bay si toosa u saameyn doonta kuwa ka imanaya specially
wadamada khaliijka oo ay muujiyaan wax aan wadamadan hadda inta badan danaha siyaasadeed kale geeska Afrika ee Mareykanka iyo Shiinuhu ay kamid ka yihiin ee hadaba ku sugan geeska Afrika talaabo noocyo ah ay qaadi karaan ayaad filaysaa Dr. Saki walaal culays badan bay ku keeni doonaan ganacsatada doonyaha yaryar ee kalluumeysiga iyo ganacsatada soo rarata ee doonyaha yaryar ee inta badan ka yimaada wadamada khaliijka iyo waliba ganacsatada xoolaha dhoofisa ee Soomaalida ee lagdhabartana oo ah hadda ganacsiga guud ahaan Soomaalida gaar ahaan Soomaaliland ku tiirsan yahay walaal kaasoo culays badan ay ku keeni doonaan inay doonyahaasi ku furaan biyo kulul ay ku shubaan dadka iyagoo ku andacoonaya inay yihiin bacad badeed ama kuwii ciidamadii badda yemanida oo inta badan iyagu taarget ka dhiganaya doonyaha iyo maraakiibta oo socda wadanka ama laga leeyahayba wadanka Israa'iil walaal. En xiisadani ilaa intee in le'eg bay sii socon kartaa haddii qiimeyn lagu sameeyo? Walaal, horta siday ku bilaabmata way fudud tahay laakiin hore ama dhammaato waxaynu casharo badan ka qaadan doonaa burcad badeedkii Soomaalida soo bilowday 2019 ilaa iyo waxa la tacaalayay 2013-14. Laakiin ciidankii beriga ay yimiday midna kama noqono way wada joogaan dhammaantood. Tanina waxay culays kala sii saaraysaa doonyaha isku soo halaynaya inay ganacsi la sameeyaan guud ahaanba bariga Afrika gaar ahaana wadamada geeska Afrika Soomaalida iyo Somaliland ay aad saameyn toosa u yeelan doonto. Marka way daba dheeraan doontaa walaaloo weliba waxay culays gaara ku keeni doontaa ganacsatada ka ganacsata shidaalka xoolaha iyo guud ahaanba waxyaabaha necessariga ah qalabka dhismaha iyo maciishada dawooyinka iyo cuntada kabaha iyo dharka boolaa. Waad mahadsantahay Saki. Ugu dambeyn, door intee le'eg ayay Somaliland ka qaadan kartaa arrimahan isa soo taraya badda cas? Walaal, laba arrimood ba codsi bay geyn kartaa xarunta IGAD ee iminka Jabuuti oo kale oo inta badanna ciidamada ajnabigu degan yihiin inay codsi geeyaan iyo sida ay ugu xidhan yihiin taasi oo wasaaradda ganacsiga ee Somaliland iyo wasaaradaha tamarta iyo gaar ahaan wasaaradda xanaanada xoolaha inta ay iska kaashadaan wafdi inay application codsi u dirsadaan xarunta gobolka IGAD oo Jabuutina ah iyagoo kaashanaya dowladda Jabuuti ay cabashadooda iyo konseynkooda u gudbiyaan isla markaana ururka midooda Afrika loo gudbiyo loona tixgeliyo in doonyaha iyo maraakiibta sida tooska oo la tacaamula guud ahaan Soomaalida iyo gaar ahaan Somalilandba laga soo diiwaan geliyo loona sheego quwadaha halkaasi ku saldhigyada kuleh inaanay carqalad ku keenin haddii ay ciidankeeda leeyahay ganacsatada la tacaamusha Soomaalida walaal. Aad baad u mahadsan tahay Dr. Saki, oon kaaga mahadcelinaa waqtigaaga aadna noo hortay. Adiga mudan walaal, jazakallah khair. ما شاء الله سودة وادا لجان قاد شركة تاليسوم محمل وحي الكود دياريسي اديق انترنت اي فايبر اوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالا هين واقوشي وايشا بلكتيدا انتو سو قد لنايو هذا البقم هاقر اللي ايكو استعمال سوشيال ميديا كونا داوو وراركا عيارها ايو اونلين جيميسكا هادبا محمل سو قشو قرقاقا حافيسكاقا ايو قوبتا دا شقو فضلا نقال سو حديد نمبركا قابن 121